بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون سيدا دادك غاركي وركي دو هايو وحانو هالك مانتا أوفر لنا وانو كتعزيرينا أوري عبد الله علي إبراهيم وكما غديرا عانا نوك كم دعا سراكيش بليسكا ومدو آدو فربدا هيرك لدوان تاني واقي انجريسكو وغولي الحكومي هاود يرزيف ايريا منك دبلو اقول عبتو كسو الشغيلي مدوين كدن بين وكل نهراء المغالاة النيروي مركي عرقا لدخو كالقحي وحان دمان تيرا انت يرا هالك فردنا اي اهاليدا اي اصحابتا اي ضدك كالترا اي تعزيق دريان قويس كبالادن اذير عانموك ودويلة كوكالة فرسان ميلك استو اي تشوغان با إن إلهي سبيري إيمان وكسيو قويسك أهاليدا معارفتا أصحابتا إياه النقبة وحنو إيباهي وبرينا إنو مرحوم كشنديسي فردوسا وكورابيو إلهي وسهلو إلهي وخير وارا خير وارا خير رناي إلهي خير يبركة وصيو مرحوم كتاريسي وحنو رفضيا محمود عالنوك وكميدا عروتي سفرها بضن وقبتو كاة وتاريخي سواحينو غشي بدون يهرقي كاة باركود وآي صور الشغير فلا تفضل محمد كسر الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد وعلى أهل محمد وعلى طريق محمد تسلم كثيرا أما بعد وهذا السلام يا سلام تسلامك ومد النار كي سيانت النقفر السلام عليكم ورحمة الله وبركات بعد السلام إلهي وحن غبري يا أبهي مرحون عبد الله علي إبراهيم إن أوشندي فردوس كورابيو النجاي أنتو كتجين سمري إيمان الله النغسيو إسقنا إلهي كتابك سمري تاكسيو إلهي دينس اللهم بارك الحمد ولك شكر بركان كشيء كيو تاريخ دي أبهي مرحون عبد الله علي عبد الله علي وحود الشيء كن إيه سقال بقول إيه كوب إيه لواتنكي هالكاسو وكل الشيء عرقا باريقا صوماليا تاريخ دي أباهي وحكم بدها إنو صومري طراوشتي إنو قصو قيب قلي دغالدي لبادي أدوكا قيبا كمدا إنو سكسو دسي قبرد وغوي إسكاو حقب صدي إلهي هدهي إنتو كتغي إمك إفكا كنور إمك إيسا سيدتا والابا بقول إيا كوب إيا لواتن وإنتو كتغي عبد الله علي إبراهيم مرحونك إلهي وحن كبرينا إساقي أمدي كلابي مسلم كلابي الله إنو نحرستو وأمد دواو تعسي تعسيد الناس ودتاي وحن لينا هاي مها تندين إلهي هاي دكاق بلو إلهي وحن كبرنا بهاينا إنو خير إيا برواغو كسي إيا شرنديس إلهي نكس وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلكي يا صحابتي إيو دتكي ماركتي قدرينت أي كده حيسي ودينو يكو فررسن دمانتوت وحانا قيسيني إنا إنتا نكور غبين جيري داس عبدالله علي إبراهيم وكل إنتي مقالة نيروبي سدحي توانكي بشان فيبروري لابدكون إيو تودبية توانكا أنا وحان كامي ده رجي عبدالله علي إبراهيم لسو شقيهي waxaan la shaqeynay 70-aadkii ilaa 90-kii 1970-tan iyo 5-tii ilaa 2019-kii Cabdullaah Cali Ibraahim wuxuu ahaa nin odaya wuxuu ahaa nin islaamnimadiisu wanaagsan tahay wuxuu ahaa nin akhlaaqdiisu wanaagsan tahay wuxuu ahaa nin waxqabadkiisu wanaagsan yahay runtii qof binaadan oo haduu ceeb yar yahay dadka ugu ceebta yar uguna dadaalka badan oo jecel waxa ay mas-uuliyadooda hayaan inay sidii ay laga doonayay u qabtaan buu ahaa waxyaabaha ku xusuusto Cabdullaahi Allaahu naxariistay waxaa ka mid ahaa kow gurigiisa wuxuu u furnaa dadka ay saaxiibada yihiin ama shaqada wadaagaan ama anagu aan ka mid ahaa misaal markii aan u baahdo wuxuu deganaa meeshaan ka shaqeynayay guri u dhow ama ku dhagan marka aanu mootaqaana u baahanno dan noocay doontaa noqotee naga gasho si aan shaki lahayn ayaanu u raadsan jirnay Cabdullaahi waxa weeye salaada subaxiga markuu tukado hurdo kuma noqon jirin shaqadiisu aad jiray wuxuuna lagu soo noqon jiray shaqada todobaad marka la galo asagoo soo kormeeray hawlihii dhismaha oo aan gacanta ku haynay
marka uu shaqooyinka dibadda soo dhameystana wuxuu fariisan jiray guriga banaankiisa si wixii markaa uusan warkooda markaa haynin uu u helo. Marka cabdullaahi waxaan ku tirin karaa inuu akhlaaq aada u wanaagsan lahaa, in uu ehliyad aada u wanaagsan lahaa, inuu ahaa nin u siman dadka kan u dhow iyo kan dhalashada iyo kan shaqadu isu keentay iskusi uu qadarin jiray aqoontooda iyo shaqadooda. waxaanan ilaahay uga baryayaa runtii in ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo intayadii taqaanay oo ehelkiisii caruurtiisa ugu horeeyaan samariya iimaan ka siiyo. waxaan hubaa inuu dad badan oo adduunka jooga uu ka ceeb yaraa cabdullaahi, uu ka ceeb yaraa dadkana. qofka ugu bata wuxuu oran jiray war ninkaasi waa waarwaarsaday, macnaha markuu ku tirinayo nin xoogaa sidii la rabay ka tilaabo dheeraaday. marka si uusan ceeb iyo caymidna uga sheegin, hadalka ugu kulul uu oran jiray kaasuu ahaa cabdullaahi samir yeeman, allah naga siiyo. waxaan jeclahay in waddankeenni inuu ku dhinto, laakiin haddana meeshuu deganaaba ku dhintay, ehelkiisii caruurtiisaana la joogay markii waqtigii u yimid. marka iyagana ilaaha barakeeyo. waxaan kula dardaarmayaa qoyska ballaaran oo reer caananuug, caananuug si akhlaaq leh, islaamnimo leh, ehelnimo leh, muslimnimo leh buu idiin soo barbaariyey, idiin ku soo dadaalay, wax idiin soo baray. abaalgudaga dhiga inaad usoo xajisaan, inaad maaragtay wixii aada la baxday waxay go-ayaan markii aada dhimato, ilaa aada dad mataqaana baariya oo muslima oo sadaqa jaariya kuu sameeya aada hesho. marka waxaan codsanayaa in reecaananuug xataa haddii loo baahdo dadka iyaga yaqaanay oo diyaarka u ahaa inay contribution ka geystaan waxa ay wanaag ugu qabanayaan caananuug inay noo soo sheegaan, waa kala qaybgalaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله هل كان سيدي ودياشي يغري يوشيغين مركة أهو الرئيسة وحان تعسو درينا أدير كيو عبد الله علي إبراهيم وكما قدير عن النوب وصومالي ده انت بدنا يوضا قرانا يسامو وقوي هاتشوغين اما كنفر هاتشوغين اوها ninkii meel walba ka hirgeliyey dhismaha ugu badan ee bileyska soomaaliyeed ay ku leeyihiin caasimada soomaaliya ee muqdisho. marka horeysa waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa raajicuun, ninkas qofkas naf waliba way dhimanaysaa wayna dhadhamanaysaa mowtka. marka waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto, tikaabkiisana ilaahay gacanta midigta ha uga dhiibo. intii uu ka tegayna waxaan leenahay iyo intay sii dhaleen meel kasto ee adduunka ay ka joogaan ilaahay samir iyo eemaan ha ka siiyo. iyagana waxaan leenahay waan idiin tacsiyaynaa samir iyo eemaan ha ka siiyo, innagoo dhanna ilaahay samir iyo eemaan ha naga siiyo. Colonel Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa sida taariikhdiisa looga sheekeeyey 1964 raggii ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii Itoobiya xabashida iyo xabashada iyo Soomaalida dhex maray ayuu ka mid ahaa. muddo badan buu qoyga ka shaqaynayey. markii dambe xamar buu wareegay ilaa ay dowladdii Soomaaliyeed burburtay. halkaasuu hawshii qarannimada uu ka fulinayey qaranku u idmaday. wuxuu ahaa nin hawl kara, wuxuu ahaa nin sidii hore loo sheegay diinta ku wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dadka isku soo jiida, saldhig buu noo ahaa. soomaalida oo dhan buu saldhig ahaa intii taqaanay, saaxiibin soomaalida intii taqaanay. wuxuu ahaa nin lagu soo hurto gurigiisa iyo naftiisa iyo isagaba oo haliyeey ah, haliyeey qaran buu ahaa, haliyeey soomaaliyeed buu ahaa. haddana waxa wey caawina waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan ilaahay ha naga siiyo. marka waxa weeyaan ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay jannad firdowsa ka waraabiyo ehelkiisina uu samir iyo iimaan ka siiyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaani raxiim wey nastaciinu calaa umuuri diini wadduniyaa duniyaa diini ya rabbi alcaalamiin. ilaahay waxaan ka baryayaa oo ilaahay uga baryayaa marxuumkaas in ilaahay jannadi firdowsa ka waraabiyo. ilaahay inuu
قعنت من كتاب كيسو قديبه إله وإن دنبجي السلافة إلهي قبر أيه كبعيه وعيامه وإن حريسته وضد أفضه دايه كتاب كيسي إلهي وأقبله دعا ديسي الله وأقبله صدقة ديسي الله وأقبله وصدقة بدنا ودعاء بدنا وصلاة بدنا وإنت بمركاتبانه كناهي إن إلهي وأقبله وإلهي وأقبله وإلهي وأقبله إلهي وأقبله إلهي إنت أصنعك ورنينا الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد halkan waxaan tacsi uga dirayaa adeerkay aanuug abdullahi ali aan ilaahay waxaan uga bareeyaa in ilaahay jinna fardoosa geeyo ilaahay kitaabka miigta uga saaro waxaan kaloo tacsi u dirayaa aan ubadkii iyo caruurtii oo ka tagay oo dhan dad aan isla soo koray oo aan isna qaano weeyaan magacooda halka kuma soo wada koobi karo aan ilaahay samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo aan dadka halka ka soo qayb galay oo adeer ayn hanu cala askar cusbaan jaamac ay ka soo akamiyeen waayirka uga yihiin ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan tolka oo dhan oday buu ahaa anigu waan aqaanay oo yaraantii u deerag nin aan maarti adeer noo ah oo aabba noo ah buu ahaa markaan muqdisho joognay iyo ceer gaalada dadkii nabadda ceer gaaba ka dhaliyeyna wuu ka mid ahaa markii burburku dhacay oo odayaashii ka qayb galay taan xasuusta shirkii darweyne oo axmed cali askar iyo isaguba raggiina la joogay bay ahaayeen oo ku dadaalayay nabadgelyada beelaha sida fiican ugu halgamayay ayay ahaayeen oday nabad jecel buu ahaa oday wuxuu ahaa diinta iyo danta iyo dalkaba aada ugu wanaagsan ninkaasoo weli ceeb laga sheegayo ma arag ma maqal oday soomaaliyeed buu ahaa oo sida odayaashii iga horreeyay usoo sheekeeyeen oday soomaaliyeed buu ahaa oo dalka iyo diintaba iyo dalkaba aada iyo aada uu shaqeeyay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun maanta oo aanu halkan isugu nimid raggayga faraha badan le odayaasha leh waxaanu isugu nimid inaanu tacsi u dirno dhammaan adeerkay cabdulaahi cali ibraahim aananuug oo ku geeriyooday dalka kenya in dhammaan intii taqaanay intuu dhalay iyo intii taqaanay iyo intii asxaabtiisa ahayd iyo ummadda soomaaliyeedba inaanu uga tacsiyeyno runtii geeri culus bay ahayd aniga run ahaantii aada bay ii taabanaysay sababtoo ah waxa weeyaan 7 sannadood ilaa dugsigii hoose dhexe ilaa secondarygii gurigiisaan ku dhammaystay oo aabbahay buu ahaa daryeel badan baana kala kulmay intii aan la joogay waxaana ku aqaanay nin howlkara oo aan habeen iyo maalin seexan shaqo darteed waxaan ku aqaanay nin daacada nin ehludiina waxaan ku aqaanay nin gurigiisa inta joogta ay u wada siman tahay kuu dhalay iyo ku adeerka u yahay iyo ka maalintaa joogaba ay u wada sinaayeen nin walbana ka warhayn jiray habeenku wuxuu ku seexday iyo maalintii wuxuu kusoo tooso iyo wuxuu u baahan yahayba marka runtii aniga si gaaray ii taabatay hase ahaatee dhammaanta adeerkay waxaan ilaahay uga baryayaa in uu jannadii firdowsa ka waraabiyo dhammaantayana samir iyo iimaan uu naga wada siiyo meel walba waan joognaba kuna tusaale qaadano siduu wanaagga ahayd ee uu samayn jirayna aanu kaga dayano oo aanu runtii aanu tallaabadiisa oo kale raacno oo sidaa naloo xasuusto maalinta aanu dhimanno waa saas ayaan idinkaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.